qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato faragelin ay sheegeen in maayirka degmada Burco uu ku hayo shirkadda Dayb ee gacanta ku haysa kawaanka weyn ee xoolaha lagu qalay magaalada Burco, iyagoo sheegay in shirkadda Dayb ay wax tar weyn ku soo kordhisay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayna shaqo abuur u samaysay qaybo ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer, iyagoona xusay inay si weyn u taageersan yihiin shirkadda Dayb. Waxa weeye shirkaddaasi gobolka wax weyn bay ku soo kordhisay, waxtar bay u keentay, waxay u keentay shaqo abuur, waxay u keentay dadkiioo in aad iyo aad shaqana ka helay kuna reeyey xoolihii oo hilibkii si fiican inta loo qalo oo bisinkii Ilaahay lagu qalo si wacan u soo baxaya. Marka anagu waxaanu leenahay maayarku iyo ciddii kale ee la hamaantay hawshaa ku shuqlay ha ka dayso dhibaatada, ha ka daayaan shirkadda iyo faragelinta ay ku hayaan. Madaxweynuhu waxaanu leenahay arrinkaa wax ka qabo oo hoos u eeg oo shirkaddaasi dee waxa weeye wanaag bay soo kordhisay. Anagu wax dhibaatay samaynayaan maanaan arag. Dad baanu maqlay lagu yidhi ninku waddankaba umu dhalan. Waddanka haddii dad iska daa Soomaaliya oo Jabaanis hadduu inoo yimaado oo uu maalgelin samaynayo oo waddanka uu waxgelinayo, ahlan waxaynu leenahay soo dhawaada. Innagaa maanta u baahan in wax laynala qabto, innagaa u baahan in dalkeenna la maalgeliyo, innagaa u baahan dadkeenna in shaqo la siiyo oo shaqo maarata ay helaan. Waayo dhallinyartii wadagaasoo way taariibaysaa baddaa la isku tuuraya. Haddii waddanka shaqo laga abuuro oo shaqa jirto shaqa abuuri, dee waxyaabo fara dadku isba haleeli maayaan. Shirkaddu waan ku qancanay, waa waxaanu qaadanay, waayo tembeeshii xumayda masaska lahayd ee mushcagolooyinka lahaa lagu dhimanayo waxa la wax lagu soo qalay aan la garanayo. Maanta wax cad baa lanoo keenay, guryaha cadcad baa wax lagu soo qoray, ina muraad isagaa inaka noo keenay, isagaa talka soo dejiyey, isagaana maanta haysta. Waa waxyaabaha ugu waaweyn aan ku haysano maayarkayaga. Gudoomiye halkaa tub ugu yara noqo baan ku leenay, gobolka wixii wax u qabanaya ama wax soo dhaweynayaba soo dhawey baan ku leenay gudoomiye. Maayarka maxamed muraad waxaanu ku leenahay abti waa soo dhawey shirkadda, abti ha isku taagin, waa ganacsi, waa maalgashi, waa in xaggaaga carabka loo gudaya. Kadaa waanu ku leenahay maxamed muraadow, wax allaaliya wixii dalkeena faa'iido u haya wan soo dhawey, maalgashi caalamiga keenaya, wixii hagardaamiya dhibaato ku wadana isku mid baanu ka nahowanu diidanahay. Gudoomiye waxaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad soo taagin shirkadda kiwaanka ee Dayb ee qiimaha leh, inaad soo dhaweyso shirkaddan. Waa shirkad xalaala, boqolkiiba boqol aad iyo aad gobolka Togdheer ugu reeyey shirkadaha adduunka ka shaqeynayna number one ka. Aad iyo aad baan soo dhaweynay shirkadda, raallinaan uga nahay walaalay. Anaga ra Togdheera shirkadda waan ku reynay ee kiwaanka xalaasha xoolaha bisanka Ilaahay ku gowracaysa, isimka Ilaahay aan wax ku kala iibsanayno ee nadiifta ee sida sharafta leh dabaddana u dhoofinaysa hilibka weliba. Waa suuq u soo kordhay Soomaaliland. Walaalayaal, maanta inagoo dal yaroo cadowgeenna uu baday oo xoolo iibina saarantay oo cuno qabatayn gaal iyo islaamba ina saarantay, wixii maanta wixii noo soo kordhiyay wax naga iibsanaya ee aanu lahayn mudarra dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ee weliba xoolaheenna dhoofinaya. Walaalayaal, mudanii murwooyin caroolaya caroor shacbiya dowladda aan heegan u ahaano sidaynu wax ugala qabsan lahayn. Waxaanu gudoomiye ku leenahay annagoo cashuurta bixinayna oo dhaqaalaha kabayna oo shaqaysanana muwaadiniinta waddanka u dhalatayna ah aflagaadooyin fara badan ay soo gaadhay ninkaa shirkadda keenay oo uu yahay nin Soomaaliya oo waddanka u dhashay oo reer Togdheera Burcana ku dhashay ula siman reer Soomaaliland, inaan lagu takoorin waa qof kale oo sumadda laga dilin. Waxaasna waxaana dhaqaya gudoomiye, maaha haddii aad gudoomiye annagaad maayar nagu tahay diido inaad nala shaqayso cashuurta dowladdana aad qaado, dee tallaabo sharciga la xidhiidhay la isdilimayne ayaan ilaa digreeta madaxweyne soconay ilaa wasiirka arrimaha dibadda gudaha. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.